شلي واحد إن مقشين تاريخ ذا إن صحافة دي ورية عبد النور شيخ محمد إسحاق إن ما أنت نوحن إذين هينا ورية كلا أو إسنا مددار كسوي شقينا يي لانتا في سومالي جاي بي بي سي ورية أحمد عبد النور وحاو الرمي تفافتراها لانتا في سومالي جاي بي بي سي دا عبد الله شيخ عبدي إسحاق فد وحن كبلا بي تي دولة دي سوماليا كون شغال بقول إيو سيديتن يلابدي مركا سكور معلنانا مركا ciyaarahan garsooran ka ahan jiray annagu ciyaar qabaneena oo habeen ay tahay ciriirigi maash ka jiray awgee waa ciyaaraha gobolada ee Soomaaliya dhan isugu yimaadaan bay waxa dhacday garoonkii dad baa kala lumay intay noo yimaadeen miis aan fadhinay ay wax yiraahdeen ilmo ayaa naga maqan hanalo baafiyo mikrofoon maashi yaalay oo garoonkii samaacada ku xiran dadkii maqnaa ayaan garoonkii ka baafiyay waqti yar kadib nin baa noo yimid markaas wuxuu yiri waxaan rabaa wariyihii dadka baafinayay saaxiibadii qosolay la daatay waxay yiraahdeen wariyihii waa kan waxaan yiri war anigu nin wariye maahay garsoor aan ahay meesha fadhiya halkaas ayaa horta sheekada xoogeedu ka bilowday wasaaradda warfaafinta aan la xiriiray waxaa la igu yiri imtixaan aan la galaa marka imtixaankaas u diyaar garow liisa laygu qoray markii imtixaan la qaaday imtixaankii ayaan sidii ku galay sidii ayaan maaragtay shaqadii ku helay marka halkaas ayaan ka bilaabay 2018-kii ayay ahayd maxaa ugu weynood xasuusataa axmed oo ka soo tabisay ama aad intii la shaqeynaysay wasaaradda warfaafinta ee muqdisho waxaa la ii diray nin ka mid ah shantii nin ee ugu sarreysay waddanka waxaa la dhihi jiray guddiga siyaasadda markaan u tegey wuxuu yidhi itusi waxaad i weydiinaysid itusi su-aalahaada waa tusay mid ka mid ah uu iska tiray waana su-aashii ugu muhiimsanayd meesha taas ay ahayd tii uu iska tiray wuxuu yidhi inta kale i weydii tan warkeeda iska daa waa kacaanka barakaysan aan iska ahayn amar lama diidi karo intii kalaan ka soo qabtay yacni waxay ku tusaysaa xorriyadda saxaafadda sidii ahayd axmedow b b c dana sideed ugu soo biirtay b b c waxaan ku soo biiray bishii juun sanadkii 1996 waxaan noqday marka wariyaha laanta afka soomaaliga ee magaalada muqdisho waqti adag ayay ahayd waayo magaaladu waxay u qaybsanayd cabdulaahi waqooyi iyo koonfur waxaana kala xukumayay hogaamiye kooxeedyo aada isaga soo horjeeday oo dagaal aada u ba-an uu dhex maray dalkana sharci iyo kala dambeyn wax la yidhaahdo kama jirin waqtigaas b b cduna waxay ahayd isha keliya laga heli karo warar soomaaliyeed oo sax ah waayo inta kale dagaalada ayay ku salaysnaayeen wixii maxalli ah koox koox loo leeyahay wax guudno meeshaba ma oolinba marka dhibaato badan ayaa runtii kala kulmay siyaasiyiinta qaar ama taageerayaashooda ayaa hanjabaad iisoo diri jiray sida waa ku dilaynaayo kale marka ay dhibsadaan warbixinada aan sii daynayay mid ka mid a ayaa maalin igu canaantay horta niyahow warka maxaad u baraxdaa wax aan kuu sheegay oo keliya maad sheegtid yacni annaga warku dhinacyo badanoo noo leeyahay cabdullah laba dhinac oo ishaysa iyo qaybta saddexaad oo runta ahay oo runta ahayd marka waxaasoo dhanaan rabaa inaan isu keeno isaga wuxuu rabaa wixii uu ii sheegay bis inaan idaacadda ka sheego marka b b cda aad ka soo gudubtay marka muqdisho nairobi aad timid dabcan nairobi aan ka shaqeeyey shaqadii muqdisho markaan si fiican uga soo dhalaalay markii dambena attachment sanad iyo bara ayaa shaqa yacni sanad iyo bara london laiga siiyey taas markii ii dhammaatayna fasax lacag la-aanaan b b cda ka qaatay muddo ayaan ka maqnaa kadibna waa soo noqday dad dheeraad saxaafadda soomaalida kusoo jirtay sideetameyadii kasoo bilaabatay ilaa maanta marka aad eegtid misaal ahaan bulshada soomaalida isbedelada ku dhacaya intaas maxaad isleedahay waxba noogu sheegi kartaa wax walba waa isbedeleen cabdullah sida farsamada b b cda aan ku shaqeyna ay isu bedelayaan ayaa soomaaliduna ula hormaraysa oo marba meel gaaraysa hadda heerkan joogna waa aragtay marka soomaalidu waa anigi kuu sheegay ninkii madaxda ahaa dowladdii hore markay jirtay waa kii yiri su-aashaan iga tir maanta meeshaas ma joogto barihii bulshadaa jira wax walbaa la iska sheegayaa idaacado gaar loo leeyahaa jira yacni nooc walba oo warbaahina ayaa hawada ku jira b b cda waagii waa kii aad tiri waxay ahayd isha keliya ee war sugan laga heli karo aad ay bulshada ugu tiirsanayd maanta meeshay joogta ka waran weli way tahay b b cdu waa hay-ad wanaagsan anigu cabdullaahi oo xataa u nkan ka shaqeeyey jamcadda qurmaha ka dhexaysa waan u shaqeeyey hay-addan waa hay-ad aad u wanaagsan
laba waxyaabood marka la eego sida ay shaqaalaheeda u qadariso iyo sida ay uga go'an tahay dhegeystayaasheeda inay siiso war saxa oo isu miisaaman cadaaladda oo dhexdhexaada inay u gudbiso siday uga go'an tahay marka la eego hay-addan waa hay-ad weyn waxa weye jiilba jiilow ka dhexlay anigaas hadda ninka weyna raggii aan dhegeysan jiray markaan raadiyo xabadka saaranayay dad aan codkooda jeclaa ayaa jiray raggaasi maanta ma joogaan aniga safkii ku xigay baan ahay intaan hadda sheegaysida wiilad iyo gabdhale ee ku soo biirayna waa jiil cusub marka taageerayaashooday heli doonaan annagu waa soo wareejinaynaaye khayran idinku ognahay garabkiina allaha galo markasta waxaa jira dhaliil marka dhaliisha laakiin waxbaa laga bartaa